Ramadaan Kariim saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa channelka dabagalka wararka. Waa 19 bisha Afraad sanadka 2021 qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah madaxweyne Farmaajo oo ka dhoofay Muqdisho xilli xiisad culus ay ka taagan tahay halkuu aaday muxuu yahay ujeedka ka dambeeya safarkiisa xog ku saabsan warkeena ayaad ku daawan doontaan banaanbax xooganna waxa uu ka dhacay xaafadda Shirkole gaari uu la socday taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda oo lagu rasaasay Muqdisho maxay tahay lacagta ay siday diyaaradda Nairobi ka timid ee lagu qabtay Muqdisho safaaradda UK ee Soomaaliya oo beenisay war uu faafiyay xafiiska ra'iisul wasaaraha madaxii shabaab ee qaraxyada gobolka Shabeellaha Dhexe oo howlgal lagu qaarijiyay Farmaajo oo lagu tilmaamay inuu ku dayanayo madaxweynaha Eritrea Asias Afwerki iyo warbixin ay soo saartay kooxda xasaradaha adduunka ee ICG oo looga digay in xiisadda siyaasadeed ee Soomaaliya ay isku bedeli karto gacanka hadal intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka channelka dabagalka wararka haddii aad ku cusub tahay channelkan ku soo biiro subscribe sar muuqaalka la sar qaybta hoose commentiga inagoo la wadaag aragtidaada share gareeyo la wadaag saaxiibada kuma hadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey channelkan haatan warkii oo fidsan madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ka dhoofay Muqdisho isagoo ku sii jeeda isagoo u safray dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo kadib markii sida la sheegay casuumad uu ka helay madaxweynaha dalkaasi Falkiisa ila ku dhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa warbaahintu u sheegay in safarka Farmaajo uu daaran yahay wada hadallo la filayo in laga dhex bilaabo hogaamiyaasha Soomaaliya iyo Kenya maadaama labada dal ay si toos ah xiriirka isugu jiraan madaxweynaha dalka Congo oo hadda madaxa ururka midowga Afrika ay xubin ka yihiin Soomaaliya iyo Kenya ayaa casuumay madaxweyne Farmaajo waxaana sidoo kale la sheegay in toddobaadkan gudihiisa uu qaabili doono madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta madaxweyne Farmaajo oo lagu waday in gelinkii dambe ee shalay uu ka dhoofo Muqdisho ayaa safarkiisa uu dib u dhacay kadib markii ay soo dahday diyaaradii qaadi lahayd oo laga soo diray dalka Congo taasoo xalay soo gaartay Muqdisho wararkan helino waxay intaasi ku darayaan in Farmaajo markii uu soo dhamaado safarka uu ku tagay dalka Congo uu ka siyaadi doono dalka Ethiopia waxaana halkaasi uu kula kulmi doonaa ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed oo saaxiib dhow yihiin waa safarkii ugu horeeyay ee madaxweyne Farmaajo uu dalka uga baxay 8 Febraayo markaas uu dhamaaday mudaxileedkiisa isagoo dhawaan muddo kordhin 2 sano ah uu sameeyay baarlamaanka Soomaaliya dhinaca kale banaanbax xoogan ayaa ka dhacay xaafadda Shirkole banaanbax xoogan ayaa ka dhacay xaafadda Shirkole ee degmada Hodan halkaas uu degan yahay generaalkii Farmaajo isku dhaceen ee Saadiq John waxaana banaanbaxaasi dhigay dad u badan dhalinyaro banaanbaxan ayaa looga soo horjeeday madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaana dad ka dhigaya ay ku qeylinayeen eray ay ka mid yihiin kaligii taliya dooni mayno hogaamiye kooxeed dooni mayno sharci jabiye dooni mayno iyo doorasho diid dooni mayno xaafadda Shirkole waxay noqotay aag u xoreysan taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir General Saadiq John oo isku dhaceen madaxweyne Farmaajo marka laga reebo halka wado ee ka leexata isgoyska Balaxi ee aada isgoyska Shirkole wadooyinka kale ee gala xaafadaasi waxa lagu jaray caro waxaana difaac kaga jira ciidamada daacad u ah Saadiq John labadii habeen ee la soo dhaafay ayaa la sheegay in dawladda ay qorsheysay in Shirkole ay ku weerarto Saadiq John balse ma suurtagelin geesta kalena gaari uu la socday taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda ayaa lagu rasaasay Muqdisho sida ay sheegayaan wararkan helino ciidamada dawladda ayaa rasaas ku furay gaari uu la socday taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda ciidamada rasaasta furay ayaa qayb ka ahaa ciidamo la dhigay isgoosiyada magaalada Muqdisho General Cabdiraxmaan Tuuryare ayaa rasaas lagu furay gaarigiisa xilli uu marayay isgooska Mariinada ee degmada Karaan waxaana wararku ay sheegayaan in rasaasta sare loo riday wararka ayaa sheegaya in taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo ilaaladiisa ay ka badbaadeen rasaasta lagu furay ayna socdaalkooda sii wateen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarun ka dhigtay agaarka isgooska Mariinada halkaas oo sidoo kale uu degan yahay Senator Muuse Suudi Yalaxow dhanka kale maxay tahay lacagta ay siday diyaaradda ka timid Nairobi ee lagu qabtay Muqdisho
qoraal ka soo baxay taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa lagu shaaciyay in garoonka diyaaradaha aadan cadde lagu qabtay lacag ka timid dalka Kenya iyo dadkii watay taas oo la sheegay in qatar ay ku ahayd amniga qaranka balse shaki badan ayaa ku gadaaman sheegashadani. afayeenka booliska Soomaaliya Saadaq Aadan Cali Doodishe oo qoraal soo saaray ayaan shaacin cadadka lacagta ay qabteen iyo tirada dadka lagu qabtay intaba balse waxa uu sheegay in baaritaanay ku socdaan sharcigana la horkeeni doono. qoraalka afayeenka booliska ayaa waxa lagu sheegay in cadadka lacagtaasi iyo eedeysanihii waday ay ciidanka booliska gacanta ku hayaan iyadoo baaris ay ku socoto cadaaladana la horkeeni doono. waxaan bogaadinaynaa ayuu yiri ciidanka booliska iyo howlwadeenada kale ee ka howlgala garoonka sida ay u guteen waajibkooda shaqo. dhinaca kale taliyaha guud ee ciidanka booliska Soomaaliya Cabdi Maxamed Xasan Xijaar ayaa qoraal u soo dhigay bartiisa Twitter-ka waxa uu ku yiri waxaan bogaadinayaa ciidanka saldhigga booliska garoonka caalamiga ee aadan cadde oo gacanta ku dhigay lacag tiro badan oo sharci darro ku soo gashay dalka lana socotay diyaarad ka timid dalka Kenya. baaritaan dheeri ah ay xilligani ciidanka ku hayaan dhacdani ayuu taliyaha booliska. arrintani ayaa durba shaki badan abuurtay waxaana baraha bulshada qabsaday oo dooda la xiriirta intani ay tahay mid siyaasadeysan oo lagu xoojinayo dooda dowladda ee ah in dalka faragelin lagu hayo. waxaa sidoo kale tuhunka sii dheereynaysa iyadoo aan la soo bandhigin wax macluumaad oo la xiriira lacagtaas sida cadadka lacagta diyaaradda lagu keenay dadka la sheegay in lagu qabtay cidda loo waday iyo cidda soo dhiibtay toona. xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo kamid ah siyaasiyiinta ka falceliyay sheegashada booliska ayaa qorshahan ku macneeyay mid indhaha dadka looga jeedinayo safar uu sheegay in Farmaajo uu ku tagay Itoobiya isagoo su'aal ka keenay sababta ka dambeysa in xilligan Farmaajo uu u safro Itoobiya. dhinaca kale safarada UK ee Soomaaliya ayaa beenisay war uu faafiyay xafiiska ra'iisul wasaaraha. danjiraha UK ee Soomaaliya Kate Foster ayaa iska fogeysay warar ay xukuumadda xilgaarsiinta ka faafisay kulan ay la qaadatay si hayaha ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed. afayeenka xukuumadda Maxamed Ibrahim Macalimu ayaa qoraal uu ka baahiyay kulankii Kate Foster iyo Mahdi Guuleed waxa uu ku sheegay in lagu wada hadlay xoojinta iskaashiga labada dhinac gaar ahaan dhaqaalaha iyo amniga. daqiiqada kadib danjiraha UK ayaa ka falcelisay hadalkaasi waxaanay sheegtay in Mahdi Maxamed Guuleed ay kala hadashay mowqifka diidmada UK ee ku aadan qaraarka golaha shacabka oo ugu sameeyay muddo kordhinta madaxweynaha madaxweyneedkiisa uu dhamaaday iyo hay'adaha kale ee dowladda. sidoo kale Kate Foster waxay sheegtay in intii uu socday kulanka ay la qaadatay Mahdi Guuleed inay ku adkeysay muhiimadda ay leedahay in si degdeg ah loogu laabto qaab doorasho oo ku saleysan is-afgarad isla markaana madaxda ay dib ugu laabtaan wadahadaladii fashilmay. dhanka kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgal qorsheysan ay ka fuliyeen inta u dhaxaysa magaalooyinka Balcad iyo Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. waxay ku dileen madaxii qaraxyada gobolka Shabeellaha Dhexe oo qaabilsanaa kooxda shabaab iyo qaar ka tirsan ilaaladiisa. ciidamada dowladda ayaa sidoo kale gacanta ku dhigay 2 xubnood oo ka tirsan kooxdaas walina dowladda ma aysan shaacin magaca madaxii qaraxyada gobolka Shabeellaha Dhexe oo qaabilsanaa kooxda shabaab ee howlgalkaasi lagu dilay iyo xubnaha kale ee howlgalka lagu qabtay. taliyaha guutada saddexaad qaybta 27 ee ciidanka xoogga dalka gaashaanle sare Abshir Maxamuud Maxamed Shitaqay oo la hadlay warbaahinta ku hadasha afka ciidamada qalabka sida ayaa sheegay in weli ay socdaan howlgalla ka dhan kooxda iyo sidii looga saari lahaa deegaanada ay ku sugan yihiin shabaab. dhinaca kale Farmaajo ayaa lagu tilmaamay inuu ku dayanayo Asias Afurki. agaasimaha hay'adda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch Kenneth Roth ayaa bartiisa Twitter-ka soo dhigay fariin qoraal ah oo ku muujinayo in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku dayanayo madaxweynaha dalka Eritrea Asias Afwerki oo muddo badan xukunka haya. qoraalkiisa Kenneth Roth waxa uu ku yiri la yaab ma lahan in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay golaha shacabka u sameeyeen muddo kordhin hal dhinaca oo 2 sano xilli uu u muuqdo inuu qaadayo wadada madaxweynaha dalka Eritrea Asias Afwerki isla markaana xukunka haya muddo dheer kaasoo bilooyinkii ugu dambeeyay ay noqdeen xulafo aad isugu dhow. hadalka agaasimaha hay'adda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa imaanaya xilli wadamada beesha caalamka ay siyaabo kala duwan kaga hadleen arrinta muddo kordhinta. ugu dambeynna xiisadda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa laga digay in gacanka hadal ay isku bedesho. warbixin ay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ka soo saartay kooxda xasradaha adduunka ee ICG ayaa ka digtay xaaladdu inay isku bedeli karto gacanka hadal. xaaladda siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya ayaa cirkays ku sii shareertay wixii ka dambeeyay markii golaha shacabka uu muddo kordhin 2 sano u sameeyay hay'adaha dowladda.
go-aanka baarlamaanka uu hay'adaha dowladda federaalka muddo kordhin 2 sano ugu sameeyay ayaa ku soo beegmaya xilli ay natiijo la'aan ku soo dhamaadeen kulamo dhexmaray madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada kuwaasoo xal loogu raadinayay khilaafka hareeyay doorashada dalka Soomaaliya. hay-adda ICJ waxay sheegtay in dalka Soomaaliya ay ka taagneyd xasarad siyaasadeed uu haatan galay wajigii ugu halista badnaa kadib markii baarlamaanka Soomaaliya 12 Abriil ay meel mariyeen go'aan ah in dalka doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo muddo 2 sano gudahood taasoo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u suurtagelinaysa inuu 2 sano dambe xilka sii hayo. tallaabada baarlamaanka uu qaaday ay ICJ ku sheegtay inuu yahay mid dalka Soomaaliya xaaladiisu markii horeba caga badan ay ku taagneen inay kaga sii darayso loona baahan yahay in miiska wada hadalka lagu soo noqdo si khilaafka jira wada hadal loogu dhameeyo. dhinacyada mucaaradkana tallaabadaasi baarlamaanka kadib waxay ku dhawaaqeen inay dowlad ka barbar dhisayaan tan uu hogaamiyo Farmaajo iyadoo ay bilaabatay kala qaybsanaan siyaasadeed oo qabiil salka ku hayso. kooxda ICJ waxay sheegtay in inkastoo laga dib dhacay haddana beesha caalamka sida midowga Afrika ay taageerayaan Mareykanka golaha ammaanka qaramada midoobay iyo midowga Yurub in looga baahan yahay inay u istaagaan inay abaabulaan ayna hogaamiyaan wada hadallo cusub oo dhexmara dhammaan dhinacyada danaya siyaasadda Soomaaliya si loo dejiyo toobtii loo mari lahaa doorasho waqtigeeda ku dhacda. waxa kale ay warbixinteeda ku sheegtay go'aanka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya uu gaaray ee ogolaanaya in dalka muddo 2 sano gudahood inay kaga dhacdo doorasho qof iyo cod ah ay ka dhalan karaan 2 arrimood oo gacan ka hadal siyaasadeed dalka u horseedaya. tan koobaad oo ah dhinacyada siyaasadda ay Farmaajo isaga soo horjeedaan oo ay ka mid yihiin 2 madaxweyne goboleed 2 madaxweyne hore iyo ra'iisul wasaare hore oo kaashanaya xubno kale oo mucaarad ah inay abuuri karaan isbahaysi xoogan oo mucaarad ah oo qabiilna salka ku haya taasoo caqabad ku noqonaysa hirgelinta 2 sano ee muddo kordhinta. midda labaad waxaa cabsi weyn laga qabaa khilaafka siyaasadeed ee taagnaa oo siyaasiyiinta uun ku koobnaa inuu u gudbo laamaha ammaanka oo ciidamada hab qabiil ah ay u qaybsamaan iyadoo saraakiil ay ka mid yihiin Generaal Saadiq John iyo ciidamada daacadda ah oo dowladda dhexe ka tirsanaa ay uga soo horjeesteen muddo kororsiga ayna la safteen mucaaradka ka soo horjeeda Farmaajo. guudana saaxiibayaal waa naginta warka channelka dabagalka wararka haddii aad ku cusub tahay channelkan ku soo biiro subscribe sar muuqaalka lagsar qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidada share gareeyo la wadaag saaxiibada ku mahadsanidina daawata warkan midka xiga intaan ku kulmi doono nabadgelyo.